Wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliland ayaa ruqsaddii kala noqotay ururo maxalli ah oo tiradoodu dhan tahay 2,327, kuwaasoo ay sheegtay inay ka soo bixi waayeen, qabanna waayeen shaqadii ay u aasaasnaayeen ee loo siiyay ruqsadda ogolaanshaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sidaasi sheegay. Waxaanu faahfaahin dheeraad ah uu ka bixiyay sababta ay ururadaasi ruqsadda ugala noqdeen, isagoona sheegay ururada maxalliga ah ee rasmiga ah ee hadda ay aqoonsan tahay Wasaaradda Qorsheyntu. Ururada 2,327 urur ah, waxaan halkan ka sheegaynaa inaanay ahayn ururo jira. Liiskooda iyo magacyadoodana waxaan ku baahin doonaa waxa weeye website-ka wasaaradda iyo Facebook-ka wasaaradda iyo meelo kale markaas looga maarmi waayo. Waxaa kaloo halkan raacinaynaa in 2,036 urur ay noqdeen ururada sharciga ah ee maanta wasaaraddu ay aqoonsan tahay, ee shaqeeya, ee sharciyada haysta, ee wasaaradda iyo hannaanka ay ku shaqeysana ku xidhan. Saa darteed halkaa waxaa ka muuqda in howlgalkaanu sameynay 19% ay yihiin waxa shaqeeya, 19% ay yihiin ururaan shaqeyn, sharciya aan haysan magacyaale. Saa darteed dokumentkan soo baxay waxaan ugu qaybin doonaa dhammaan xidaha khusayso gobollada, wasaaradaha, hay-adaha kala duwan ee khusayso waanu siin doonaa. Waxaa kaloo intaasi raacinaynaa in ururada laftigooda soo hadhay 2,037 ah, laftigooda dabaqa lagu samayn doono, la booqan doono xafiisyadooda, la eegi doono awooddooda shaqo inta ay leegtahay. Ururka sharci ha haysto laakiin muxuu fulin karaa? Ma leeyahay human resource? Xudu shaqaale ma leeyahay? Hanti ma leeyahay? Dhaqaale ma leeyahay? Ururku awood ma u leeyahay markaa shaqayn karo, markaa burajka uu fulin karo ugu yaraan? Taas markaa waxay keeni doontaa oo aanu qorsheynay inaanu sameyno xeerar kala duwan, aanu u qaybino A iyo B iyo C iyo D loo qaybiyo, iyagoo la eegido markaa waxa weeyaan awooddoodu inta ay leegtahay. Taasina markaa waxay fuli doontaa insha allahu tacaala 2 bilood soo socda gudahooda ayaan ku fulin doonaa annagoo markaa daba soconna wareegto hore oo soo baxday sanadkii hore bishii 11-aad oo odhanaysay ururada caalamiga ama international NGOs gudahooga isma siin karaan project ama mashruuc, waa inay la shaqeeyaan ururada maxalliga localka. Soo kalena waxaanu halkan ku iclaaminaynaa maanta hantidii ay gacanta ku hayeen ururadaasi sharciyan meesha ka baxay, hantidaas waa hanti qaran. Dabagalkeedan sameynayna waan la soo wareegina. Waxaad ogsoon tihiin in wasaaraddu ay xil saaran tahay mashruuc kasta oo hay-ad ay wado. Mashruucaasi waa mashruuc loogu talagalay inuu dan iyo faa'iido u noqdo qaranka Soomaaliland iyo ummaddiisa. Saa darteed markuu mashruucaasi dhammaado hantida ka soo hadha waan soo wareejinaa. Waxaan ku wareejinaa mashaariicdii ciddii furin jirtay wasaaradihii iyo hay-adihii kala duwanaa. Tusaale ahaan, laga bilaabo bishii 3-aad ilaa maanta aan marayno bishii 9-aad, wasaaraddu waxay soo wareejisay 70 gaari oo ka shaqeyn jiray mashaariic kala duwan oo mashaariicdu ay dhammaadeen. Dhammaan waxaan gacanta ka ridnay waxa weyn wasaaradihii iyo hay-adihii la shaqeynayay mashruuca, taasoo keentay in waxa weyn qaranku ka baaqsado in 70 gaari oo howlgalo la soo iibiyo. وعيد روس بيرشي تلفيشك يونيفرسال هرجيسا.